waran bal safarkaaga halkaan aad ku soo gaartay maxuu ku saabsan yahay waxaan ka soo qayb galay shir ka dhaxeeyay Soomaalida gaar ahaan finance ka iyo intii la halmaasha maaliyadda iyo intii la halmaasha iyo IMF ama sanduuqa lacagta adduunka tiim ka socday koox ka socotay marka kulankan golaha IMF ka la yeelateen ma kulankii ugu horeeyay miya mise horey baad markaa oo kulanteen in saddexdee biloodba mar la isku yimaado oo laysla eego geedi socodka wixii loogu talagalay bilihiina dhaafay halkeen marayna marka maxaa idinkaga baxay hadda maxaa rajo aad ka leedihiin suu u socda kulankiina maanta waa khamiis weeyaan jimcihii baanu nimay markaa intaa wada hadalaan ku jirnay waxaan isla qaadaa dhigaynay halkan marayna iyo halkan taaganahay bal hadda inay wax naga siibteen inaan sabirir xoonay inaan hore u socono waxaad ii sheegtay in IMF ku qanacsan tahay beesha caalamkan ay ka warqabto sida ay wax u socdaan laakiin markaan eegno dalkii waxaa ka jira musuq maasuq dowladdii dhexdeeda gudaheedii waxaa jiro dad la xiray oo musuq lagu eedeeyey marka sideed wasaaraddaada ahaan waa maxay waxyaabaha aad ka qabtay factories fara badan baa wada socda ya oo aan aada ugu soo jeedno ku baraarugsanahay waan doonayna in wax laga qabto IMF ta iyo international communityna waa dareensan yihiin ya inaan ku baraarugsanahay ya aan doonayna wax ka qabano maan wada tirnay musuqmaasuq ma odhan karno waxaa jirtay dhawaan in lagu dhawaaqay la yiri in Soomaaliya waxaa loo soo daabici doonaa lacag marka yaa idinka caawina lacagtaas xageesa lagu daabacayaa arrintaasi waxa weeye arrin ballaaran weeye waxa weeye arrimaha aan doonayno inay IMF-tu ama sanduuqa lacagtu naga caawiyaan nagala shaqeeyaan umaadsan tahay wasiir aada umaadsan